wax aan sameeyo aniga maaqaan. Ninkan xalay ilaa hadda waan wacayaa telefoonkiisa lama helaayuu leeyahay, meel aan u raadiyona maaqaan aniga. Gabadheeda anig xagee u rajaa la aniga mashqadaan meela igaga timid maaqaan. Nin baa inta halkaas kusoo dhacay gabadhaas 13 sano jirtaa, intaas xag meela ku maqnaa mana aqoon. Habeertaan inta soo dhaca gabadheeda iga ka xaysta meeloo geeyay maaqaan. Xaaladeeda seetaa ma garanaayo aniga, ma seexda habeenkii wallaahi waayaab. May maanta waxay ahaataba inaan raadiyo aa jirto gurigaan aniga ma sii joogayo anoo gabadheeda haynin. Gabadheedii Khaalid, hadda maa kasoo kacday kaalo hooyo? Hadda maa horta kasoo kacday? Qandaa ka muuqata kabar cunugaan xaladin weynaay. Walaashay rabaa hooyo. Anoo maanta walaashaa waa raadinaynaa ma walaashay rabta a ahaato. Walaashaa maanta meel walbo ay ku jirto waa kasoo saaraynaa, waa raadinaynaa. Maqadaysaa daaqadada kuu gura ma cunta ya? Maxaa u cunigaysa hooyo? Aniga murug baan oo dhiman marka wiilkan iyo hooyadiis wax ma cunayaan, laba aan wax aan cunaynaan ahnay. Fikirka adduunka murugtaas ya waxa aan cabshukur ku samee lahaa waa inaan u fikiraa. Waxaan u sheegayaa aniga ha imaada, hadertaan maanta gurigaan aniga maba sii joogayo, ama gabadheydu ii keenaya ama aan ku kala tageynaa wax kale. War kale ma jiro hooyo. Aabahaa markuu imaado waa u sheegeenaa, waan baxaynaa maanta walaashaan tii raadisaan ahna, ma fahanta ya? Boole hooya, walaashaa waa kuu keenaya. Hata waan baxaynaa xijaabkaygii waxaas iisoo raadi. Or xijaabkaygii iisoo raadi hooyo, orod. Waxbaa nala tusaniyo war reerkii dhowa hadday cuntadii ka soomeenba, reerkii dhammaaba cuntadii bay ka soomeen. Dadkan ma jeelashaan ku hayn islaanti saasay saasay qadaadkii ugu dadbaysa wiilkii yaraa haba sheegin huniyo tan yar maxaa nagu soo dhex tuuray yab. Waa waa dhibaato nala soo diray bay ahayd baan isira hortana may tahay middii reerka iga baabi'in lahay kii yaraa waa kuwaan raaca kii yaraa raaci. Urghaal kaala xaggaa soo furis saa kuma aaday iskuulkii haye xala maada seexan maxaa dhacay maxaa kugu dhacay adigu af soomaaligaaga ma waxay noqoto walaashay baan rabaa ya dhiiggeygii war dhegayso khaali waxaan kuu gadayaa wax allaale waxaa rabtid baan kuu gadayaa ya waxaad ii gelin lahayd walaashay igu sii wariyaha dhegayso gabadhan islaanta iyadoo wadata maalintii aan guursanayay iyadoo wadataan guursaday soo maada garan ayadaa dhashay ba haye adu miyaadaa inay dhiiggeyga ahayn samaxaa ku falaynaa marka gabar ninkii dhalay baa halkaa kala baxay waad ogeyd nin baa noo yimid ninka gurigeeni haddaan la aqoon meeluu geeyena hagee laga raadinaya ma neef dhumay ba masumad baan ku raadinaynaa anagu lug baan ku raadinaynaa sa xagee ka doonaynaa marka ma wax kuu sheegay baa aragtaa adugu
meel Allah la meeshii joogta ka soo fiireen sama baafinta marka annagu geynaa ma baafina ma la TV ma ka baafina annagu yaa hoy annaa waan wariyaa saad hooy maxay ku tiri roda raadinina taa iyada raadinaysa adiga maxaa ku daba dhigay suwaadi waa waraaca maxaa saa aniga yaa iga tigaysa marka aabe wasraacana kuliyan anti qadasa sadete wasraacinaba haa hadda sadete aanu hadana idin raacayna adigu guriga joog adigu iskuulkaaga iyo adiga tigaysa iskuulkaaga lagu xiran waxbarashada dhicil yar halka maali aabeed kala baxay baad aada asuu tala iskuulka asay u taalla soo lagama horumaraya asaaga soo ka horumarimaya qofiga horumaraya maanaa he yaaga horumaraya de soo duruusta qaadanaysay su'aalka ku joogsan mayso wax badan oo waqtiga iman maxaa maanin gaal biri bis hadaan maqnaa tux ku dhaahay hadii hal biri inaan qaadanaysay maxaad ku ogta maanin ka fasax ku soo qaadanayna madribtid inaa kaalinta koowaad gashid sabab walaashay rabaa walaashaa keliya rabtaadu roy anna yaa xanaato yep anuu khaliid umid baa kulay hooyadaa soo gasho khaliid baan bixaa sabax oo anuu ka waxa ku dhigantaa ka fuq wiilka anuu ilaacay ma la ma tagaayay waa hasad keen disaw joogtay hotar siida cunug ma waa siideen horaa ma bixi kartay meel uma dhaqaaqi kartay dhageyso fariiso horta bal fariiso dhageyso inta ifo xagee u socotaa adi ka soo mar odaygaan xagee u socotaa ani adi waa wada hadalnay xalay waan kuu sheegay aniga inaan maanta joogeyn gurigaan aan cunugteeda keenin gabadheeda raadsanayaa meel alaalo meel walba oo geeninkaas waad ka soo raadin waana ka soo wadanayaa gabadheeda ma sii joogaa yani ma baseexa gurigaan maba dhex taagnaa kalo ana waxaan umalaynayaa gabadhaas inay tahay bil saddex bil saddex inay tahaan umalaynayaa bil saddex waa lii gurina way kaa wadaa gurina kuma geyso gabadhaa yarta waxaan umalaynayaa xerada alla ka saar inay tahay xerada adiga ay kaa saarayso oo reerkaagi sidaa uu kaaga duwino anigu walaale waxaan ku leeyahay qoys isjecel baa nahnay wiilkaaga yarkaa wakaa hadda iskuulka hoose dhexuu kuu marayaa meel fiican buu natiijo fiican buu keenaa walaalay xataa cunadii buu ka go-ay waxaan ka saar adaa ka saari kare mid aan kuu sheego marka midaa kaa qaldan adi qoyskan qoys farxadaysan maaha ama qoys jecel ku dhisan maba ahanba saa hadduu ku dhisnaa lahay maanta gabadheeda igama maqnaateen gurigan kama maqnaateen ninkii dhal intuu guriga soo gala kama sabaxsadeen ma fahantay gabadheedii shalay adoo canaadaysid oo ku qeylinaay oo aada iskuul geynin waxna aada u samaynin weligeema kugu soo ficiliyin gabadhaan waxaad seertaa waxaas u sameeya weligee ma kuula dagaale yaa marka gurigan hadduu dudumaaya ha dudumo aniga wax igama gelin gabadheeda oo keliya u baahanahay adiga soo maaha haddaa madaxaygi siinaysidda waa ku faraxsanahay haddaad iis aadaysanaysid oo gabadheeduna aan keensanayn labadaba waa ku faraxsanahay ma fahantay gabadheeda aniga meel ugama maarmo brother haddaa ku faraxsantaha iyo haddii kaleba waa baxa dhegeyso dhegeyso oo dhegeyso dad iyo dameeraba baa liya dad iyo dameeraba nin kaleh bay u daaqayaan nin baa gabadhaas dhalay asagii baa noo yimid markii horena uu ugu dayacay war kamuun hayn markuu arkay naag weyn inay noqotay oo soo qaangaarayso ayuu naga soo doontay gurigayga cid u fasaxday ma jirin asagoo hoosta kaaga jira saa kuula fadhiya nayaha ninka saddex markuu ugu qabo wuu kuusoo dhawaan karaa markuu walaalkaayana wuu kuusoo dhawaan karaa markuu laakiin ajanabi markuu ku furo ajanabi uu ku haya ninkaa banaanka wareegaya iyo asagu way kuu sameeyey inaad ka durugtid bay ahayd maalinta horena hoostaad uga jirtay dhegeyso hoostaad uga jirtay gurigayga cid u banaysa waxaa la yidhi daaqadaada haddii qof saa usoo eego adoo laf tuurayay ay la kulanto isha baf ay ka siiso sharaaca islaamka wax lagugu leeyay male inuu ku khaawisayo kale lagni ka soo qaad asagoo gurigayga dhex fadhiya u imid gabadhaada kaxaysaan ku iri wuuna kaxaystay inaad eera isaga gabadhiisa kaxaystay ninkaas faraha nooga qaad haddayse kaa go-an tahay inaad adugu baxdid hodana halkaa ka bax laakiin kani ku raaci mayo kan waa iraaca kani ku raaci mayo ma garata
كاني هي كرا مايو كرا ساكوسو هيريا كوكو فليا شغالا ادي هدوتنا وكفريا مركب مدى انتدي سرعانيا ولو أنا بطاج سيجو سيجو غاي بح بح أرد وجهك إسكسر صو صو بح أرد وجهك إسكسر صو بح شأن سعد ريا صو وديد وديد وحول بوديد صو لكن وحن رام بتقنا ماي ما خايا وكحينيا حد يبي وهاي سعد لا لعب ويسي لا يلعب ويسي صاروا قرابة صاروا لا يلعب ويسي خيان جيني أي ناس كم غناتو إلى يوم يبسوه لين بقى روح أني والله يا بنا محل وصل حتوري